madaxtooyada soomaaliya ayaa la sheega inay martiqaad ay u fidisay hogaamiyaha maamulka khaatuma cabdiqaadir awcali firdhiye oo dhowaan lagu doortay magaalada laascaanood ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa shabeelle u sheegay in dowladda soomaaliya ay rabto in xal lagu dhameeyo xalka gobolada s c iyo sidoo kale somalilan عبد القادر أو علي فرليه هو جميعها قاتمة أيام مركي ومقدسه ما دوحة وصدق كلا ولا كل مدونا سياسيين تكسر جيدا صول سنعجي عين كوا سوي كوا ده هذي دونان حلو هلدة دجال كسر مالي لان سي سياسي سيو كلا دوانا دو مركي من تحت يدا الصومال يسيدا نيو كلا يوير تجرد ده, ده قبل ده صول عين كوا سيو كولو مو لقاتي مدح تو يدون كولو لقاتي مدح حسن شيغ محمود ريز الوزارة هدالك حمزة عبدي باره يم مدح كلاو كاتر سندو لدو الصمالية عبد القادر وعلي علي فرلي يا الله باب لا دورتي هو جميعها إس إس سي قاتومة كدي مركو كجوجل يستي لا بحب نادو يسجل ترتمي سي doorashadiisa kadib firdhiye ayaa wacad ku maray in gobollada sool sanaag iyo cayn uo ay ka saari doonaan ciidamada somalilan sidoo kalena wax wadahadal ah aysan dhex mari doonin somalilan iyo iyaga ku dooro xirmada bilaha nlimited-ka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban kusuba odolar oo keliya oo hel nlmted daa internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah